madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa daahfuray hawlaha shaqo ee xarunta Luban oo bixisa tababarada iyo xirfadaha shaqo ee la xidhiidha tareenka casriga ah ee jamhuuriyadda Djibouti. Hirgelinta xaruntani waxaa iska kaashaday jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda Shiinaha, waana tallaabo sii xoojinaysa dadaalka labada dowladood u galeen sii xoojinta hawlaha tareenka. xarunta Luban oo ku taalla dugsiga sare ee farsamada gacanta ee caasimadda waxay bixinaysaa casharro praktika oo ku aadan farsamooyinka tareenka. midnimada habboon iyo shacbigu wada jirku haysto alla guulahaa aad soo hoysabay ugu horeyaane halyaygii Djibouti. madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa daahfuray hawlaha shaqo ee xarunta Luban oo bixisa tababarada iyo xirfadaha shaqo ee la xidhiidha tareenka casriga ee jamhuuriyadda Djibouti. hirgelinta xaruntani waxaa iska kaashaday jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda Shiinaha, waana tallaabo sii xoojinaysa dadaalka labada dowladood u galeen sii xoojinta hawlaha tareenka. xarunta Luban oo ku taalla dugsiga sare ee farsamada gacanta ee caasimadda waxay bixinaysaa casharro praktika oo ku aadan farsamooyinka tareenka. mas-uuliyiinta kala duwan ee xaruntani ayaa uga warbixiyay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka habka shaqo ee loogu talagalay inay ku hawlgasho iyo casharrada praktika ee xaruntani u gudbinayso dhallinta reer Djibouti. qalabkan casriga ah ee xaruntani ay ku hawlgalayso ayaa ah kuwa si dhaba uga jawaabaya tababarada cilmiyaysan ee ku aadan farsamooyinka guud ee tareenka casriga ee Djibouti, waana tallaabo sii kordhinaysa dadaalka Djibouti ay ugu jirto ka faa'iidaysiga tareenka casriga. midnimada habboon iyo shacbigu wada jirku haysto alla guulahaa aad soo hoysabay ugu horeyaane halyaygii Djibouti. alla halyaygii Djibouti u ducaan kaaga dhiga hiile. madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weeliso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd kolkii uu soo gaaray dugsiga Liiga waxaa halkaasi ugu soo dhaweeyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha danjiraha Shiinaha u jooga Djibouti iyo maamulaha dugsiga Liiga. munaasabadda soo dhaweynta waxaa goobjoog ka ahaa barayaal Shiinaha oo ka gacan geysanaya tababarkan loogu talagalay dhallinyarada reer Djibouti. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة قال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون صدق الله العظيم تنجرها شنها أو كهد لمناسبة ده وحا أغورين وصودوين وناكسن الرجيي مدحوينها الجمهورية ده مدان إسماعيل عمر قيل لي دادال كيسا كوة دن هرو أمركا قرانكا وحقلو وهوستا كحرقي وحقبت كحرنتني ومركا لك ترجمة يسابو يلي حدير كي إسكاشيك اللبادة دالي صاحبكا لاتولي لوبان دي جيبوتي est officiellement inauguré aujourd'hui. Tani aya mantar si rasmi ah qodobka looga jiray waa goobtii ugu horeysay ee laga hirgasho Djibouti waxina u furi doonta Djibouti boog cusub oo iskaashi xaq tababar xirfadeed oo u dhaxaynaysa Djibouti iyo Shiinaha oo aan ku hanbal yeedheeyo dawladda Shiinaha iyo dhammaan qaybihii ka qayb galay dhamaystirka mashruucani waxaan rajaynayaa in ay noqoto Liban mid ka jawaabta dhammaan baahida kulamaan si kor loo qaado dhinacyada ku xusan ama laga sugaayo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay oo tilmaamay isbeddelka muuqda ee tababarka xirfadaha iyo guulaha laga rajaynayo mustaqbalka dhow xarunta niyada ah waxana hadaladiisii kamid ah Monsieur le Président c'est pour nous un grand honneur et un réconfort que de vous accueillir ici aujourd'hui dans l'enceinte de cette emblématique Marwooyin iyo mudanayaal ugu horeyn waxa aad iyo galaatiin in aan soo dhaweyn wanaagsan u fidiyo wafdiga saaxiibada ee nooga yimid dalka Shiinaha si ay noogala qayb qaataan munaasabadan weyn ee aanu ku kulanay mudane madaxweyne farxad weyn ayay noo tahay in aanu isugu imanno maanta dugsigan warshadeynta iyo ganacsiga oo hadda noqday dugsi baaxad weyn oo hirgeliya tababarada farsamooyinka iyo xirfadaha shaqada waana markii labaad ee muddo laba sano ah aanu kugu soo dhaweyno dugsigan taasii oo ka marag furaysa rabitaankaaga ah in dhalintu ay helaan tababaro ku aadan dhinaca farsamada gacanta iyo ganacsiga si ay u daboolaan noloshooda Marwooyin iyo mudanayaal tababarada dhinaca farsamooyinka dhalintu waa mid lagaga hortagayo ama la'aanta dhalinta arimaha shirkad abuurka dhalinta xoojinta aqoonta ku saleysan tiknoolajiyada horumarka oo qayb libaax ka qaadanaysa horumarka bulsho dhaqaale waa mid lagama maarmaan u ah si loo hirgeliyo shaqo abuurka dhalinta iyo in dhalintu ay ka qayb qaadato horumarka bulsho dhaqaale ee dalka Mashruucan Liban waa kii ugu horeeyay ee noociisa ee laga meel mariyo Afrika waxa uu ku qalabaysan yahay qalab iyo tiknoolajiyad heer sare ah waana mid isagu ku aadan xirfadaha logistiga iyo gaadiidka hadii ay noqoto gaadiidka khadka tareenka wadooyinka iyo dekedaha garoonada Mashruucan Liban ee uu hirgelisay dawladda dalka Shiinuhu waa
mid markale ee ka marag furaya guusha xiriirka iskaashiga u dhaxeeya Djibouti iyo dalka Shiinaha masruucan waxa uu sidoo kale astaan u yahay hirgelinta yoolka ah in Djibouti ay noqoto xundurta dhaqaale ee Afrika muriyada mudan Ismaaciil Umar Geelle oo ka hadlay munaasabada waxa uu geestiisa u hoosta ka xariiqay ahamiyadda xaruntan iyo ujeedada laga leeyahay iyo sida ay uga jawaabayso horumarka qaranka بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم مروين إيو مدنيال وعشرف إيو فرحات إيه إن مانتا آنين كميم نقضو أو أن تشوغو دوكسيه وحبراشا سرائي وشدين تهيه غناسيه إليه إيه تيموريه تيبوتي إسلام رهان تان آنين لقايب سدو فرحات داني قضب كجاركا أو أي وهليان دمان أردي دي إيه وليب برياشو دي fursadna way ii tahay in aan idinla qaybsado aragtideyda waxaan rabaa ugu horeyn in aan ka hadlo dugsiyani kasoo taariikhiisa ayaa waxa uu dugsiyani wax barasho sare ee warshadeynta iyo ganacsiga oo waligiiba kaalin gaar ah ku lahaa quluubtayada iyo maankayaga iyada oo bilowgii aan la fahmin kaalinta uu ku lahaa nidaamka wax barasho ayaa waxa loo arkay fursad labaad marka la barbardhigo maadooyinka kale guud balse bixinta toobaradiisa heerka sare ah ee tayada wanaagsan ee haboon ay ku laran tahay ee uu fidiyay ardaydiisa ayaa waxa uu dugsiga liig u hirgeliyay wax qabad hufan oo u suura galiyay in uu noqdo mid ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee u weyn ee isla mar ahaantaana leh saamiga ugu weyn ee shaqo gelinta xirfadaysan isagoo sidoo kale ah mid kala jaanqaadaya waqtigiisa iyo baahidayada dhanka horumarka waana sababta keentay in mashaariic sida ka xarunta Luban uu si cad uga marag furo olahdayda waana kii koobaad ee laga hirgeliyay Afrika waxaan u jeedada ka dambeysa ay tahay isagoo ku qalabaysan qalabkii u dambeeyay tiknoolajiyada casriga ah oo soo saaro horumariyana toobara xirfadaysan oo ku saabsan shaqada logistiga iyo gaadiidka gaar ahaan dhabaha xadiidka waana mid run ahaantii aad u wanaagsan oo la jaanqaaday rabitaankayaga ah hore u marinta kaabayaasha dalkeena sida dhabaha xadiidka wadooyinka marsooyinka iyo garoomada diyaaradaha iyadoo oo waliba mashaariic muug weyn ay soo socdaan waana sababta keentay in xukuumadda ay si weyn u maalgeliso dib u qiimeynta maadooyinka xirfadaysan waana mid haddii qof waliba uu ka warqabo hantida weyn ee dalkeena iyo kaalintiisa istaraatiijiyadeed oo u suura gelinaya in uu horumariyo waaxyaha hawlgal sida gaadiidka iyo logistiga face à la concurrence internationale dhinac kale iyada oo ay jirto tartan gelinta caalamka ayaa waxa uu qiimaha dheeraadku ku jira aqoonta heerka sare ah ee shaqaaleena iyo waliba toobarada heerka sare ee dhalinyaradina dugsi aad u wanaagsan waa dugsi toobaradiisu iyo malmarinta qiimeynta awooda iyo kartida qof waliba la dhisaya ardayga mashruuc xirfadaysan oo ugu horeyntaba ah mashruuc nololeed waana taxane qiimeyn ah oo ah in aynu sameyno iyada oo laga dhaqaaqayo dugsiga si aynu u dhisno dhalinyaro qalabaysan oo la jaanqaadaya tartanka caalamka sidoo kale istaraatiijiyada xukuumadda ayaa waxay mudnaanta siinaysaa horumarinta dhaqaale tartangal ah isla mar ahaantaana qani ku ah shaqo garinta oo salka ku haya isbeddelka dalka iyo xarun logistiga iyo waliba adeegyo soo jiidanaya shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee gobolka iyo caalamka waxa hadaba dantaydu ay ku jirtaa in aynu noqono dad noqda hal abuur aaminsan qiyamka ku saabsan horumarka mustaqbalka sidaas darteed wasaaradda waxbarashada qaran iyo toobarka xirfadaha iyo wasaaradda tacliinta sare ayaa waxay leeyihiin door muhiim ah oo kaalin gal ah marka laga hadlo toobarada shaqaalaha hadaba waxa muhiim ah in qodobadaasi hore loo dhigo lagana horumariyo isbeddelada iyo baahida suuqa shaqada haddii ay noqoto maxalli mid heer gobol iyo caalamiyintaba iyada oo aynu door bidayno toobarada tayaysan ee horumaray isla mar ahaantaan isku dheelitiran ee ka jawaabaya rabitaanka qaran iyo horumarka bulsho dhaqaale iyo waliba midka tiknoolajiyadeed mashruucan Luban waxa uu si cad uga marag furaya xiriirka iyo wada shaqaynta u dhaxaysa Shiinaha iyo dalkeena ee ku aadan horumarka iyo iskaashiga dhaqaale oo labadeenaba noo suuragalinaya guul waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan cid waliba oo ka qayb qaadanaysa horumarkeena isla mar ahaantaana ku kalsoon jamhuuriyadeena marka laga hadlo rabitaanka maalgashi wanaad maadsantiin u sala hayaanki wartinu nayala halo siguna wuxuu yahay abiyanu noqolay u sala hayaanki wartinu nayala halo siguna wuxuu yahay abiyanu noqolay ana bari daq
gabagabadii munaasabadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qalinka uu ku duugay buugga xasuus reebka xarunta Luban isagoo hoosta ka xariiqay rajada laga qabo xaruntani in ay ka gacan geysato horumarka qaranka guud ahaan gaar ahaan dhabada tareenka cusub ee jamhuuriyadda Jabuuti waxana uu u rajeeyay dhalinyarada ka qaybgalaysa tababarkani in ay sida ugu habboon ugu guuleystaan hawlaha kala duwan ee hor yaalla isagoo oo ku hambalyeeyay dadaalkooda ku aadan in ay kaalin lixaadle ay ka galaan horumarka qaranka. Wax badan bay soo kordhinaysaa shaqada shumandafeerka la yidhaahdo waa shaqo gooni ah. Shaqo gooni weye, boqol sano ka horbaa ayay dadkeennu barteen. Iminkana jiilkii ka qaadayay ee hore u sii wadayay ayaa halkan lagu abuuraya oo lagu barayaa wax oo tababarka lagu siinaya oo laga dhigayaa dadka iyaguna macallimiin noqon doona. Taas weeyaan arrintu aad baan yacni soo dhoweynaynaa dowladda Shiin ee saaxiibka anahay iyo dadka ay yacni soo dirtay oo safiirkuna uu madax ka yahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana leenahay caruurteennana maanta fursad baad haysataane ka faa'iidaysta. Africa, who was a son, and they go for the America, who need the goose, I am.